marka waxaan ku dadaalnay dawladda Soomaaliya wax kasta oo diinta waa joogtaa waa nooshahay annaga hadda ilaaladeeda iyo amaanadeeda iyo xifdinteedana ilaahay ayaaba ballan qaaday oo meelay taallaaye laakiin wax badanaa baryahan yaa daboolay oo muhimada ka yeeshay oo dadku ay ka danayn ogyihiin oo kasoo hormaray in dib loo celiyo oo diintu inay tahay midda ugu horeyso culimmada inay badato inay midaysnaato waxaasoo dhan aysan u yihiin waana wax hadda wasiirka uu ka warbixiyey macadkii in dib loo furo jaamacadda ummadda soomaaliyeed la raaciyay shahaadooyin muctarif oo la aqoonsan yahay uu helayo dabcan ficliyan waa hadduu dhaqan galay oo daraasaadkii bilowday laakiin wasiiro badan oo wasaaradda soo maray oo muxuu ahay sheekh baqdaadi uu ka mid yahay ayaa macadkan in dib loo furo waqti badan ijoodi badan geliyay laakiin dee ilaahay maalintuu qadaray inuu hana qaado shaqo qaada ayaa zamanka ama waqtiga noqotay nasiibkiisa ilaahay ka dhigay muxuu ahay wasiir mukhtaar marka laakiin waa lagu soo dadaalay dadkuna waa kuwada taagneed weligeed in la waxeeyo si marka midnimada meeshaas ku taalla ee soomaali mid ah loo helo mashiinka ugu horeeya ee inta dhaqaajiya keeni kara midnimadaasi waxa waaye culimada soomaaliyeed waay dadka wata titleka ama magaca iyo maxaan ku dhaa maqaamka midnimada soomaalidu maxay dhihi jirtay gacmo daahir ahaa wax daahiriya dad horta ayagu midaysan ayaa wax miday kara culimmada waxaan mar walba ku celcelinaynaa midnimada haddaatay muxuu ahay sheekh faadumo kheyr allah si halkan ka sheegtay yani waxa lagu kala duwanaan kara laakiin kala duwanaanshuhu macnaheeda maaha in dee lagu kala tago maaha kala duwanaanshuhu macnaheeda maaha meelo aan lagu kala duwanaan karin ay jiro waana la sheegay laguma kala duwanaan karo waxa kasoo haraahay waa dee waa fikirkana dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa la weydiinayo dhahay waxaan fikir miya mise waxay ayaa rasuulullah fikir waa markuu yirina muxuu ahay fikir kalaa yaa la barbar dhiganayay marka aniga haddaan ku doodo fikirkayga fikir lama barbar dhigan karo waxaan aniga ilaah unbaa wax ah haddee meesha ay ka gelaysa caqiidada iyo waxdaaniyada ilaahay iyo waxaas culimmadaa garanayso oo aan rabaa inaan muxuu ahay aan u daayo waqtigu aada iyo aada uu noo kooban yahay waqtiga salaadana waa nahayaa culimo allah waxaan rabaa in aada iyo aada loo xoojiyo midnimada culimada si loo helo midnimada ummadda waxaan culimaaddiinka ka codsanaynaa inay garab istaagaan dowladda oo ay maciin u noqdaan ilaalinta adkaynta iyo ku dhaqanka diinta islaamka waxaa kaloon ka codsanayaa in la labalaabo kaalintooda ku aadan dabargoynta khawaarijta iyo ka hortegidda afkaarta xagjirnimada ah korna u qaadaan doorkooda wacyigelinta ummadda wax badanaa ummadda in laga wacyigeliyo u baahan laakiin waxaan u baahannahay waxa ummadda laga wacyigelinaya lafsadooda siday u kala muhiimsan yihiin siday u kala culus yihiin iyo siday ta'thiir ugu leeyihiin ummadda iyo midnimadeeda iyo maxaan ku dhahaa kor u qaadista wacyigooda iyo aqoontooda in culimmadu ay u kala hortimin u kala siiyaan u kala waxeeyaan